runtii way jirtaa biyo la'aantu baqadin laga qabo, hadday tahay xagga beeraha, hadday tahay xagga xoolaha, iyo hadday tahay xagga dad kale. Isbedelka cimilada ee caalamka taabtay Soomaalilandna si lamid ah ayuu taabtay. Marka guud ahaan roobku way yaraadeen waqtigii la filayay ma di'in, taasi dalka waxay ku keentay runtii xoogaa dhibaato ah. Dadkuna abaarta aanu bari baan dhawaan ka yimid ama dhowr casho ka hor, guud ahaan bariga dhulka barigu xooluhu way fiicnaayeen, abaartuna way jirtay. Inkastoo hoglo hoglo ka da-een xagga hawdku hadda ladan yahay, laakiin weli abaarti way jirtaa, waa taagantay meelo badan. Laakiin xooluhu sida abaartu u jirto xooluhu uma liiteen, dadkuna weli runtii kama muuqato nafaqo darro. Laakiin dhammaan dadku waa abaarihii hore baan weli laga soo kaban, oo weli waxaa la degan yahay kaabankii hore. Qaar kalena waxba laga yaabaa inay ku biiraan. Marka halka ugu daran ee dhibtu ku jirtaa waa meelaha warbixintii ugu dambeysay ee aada u gudbiseen madaxweynaha toddobaadkii dhoweyn, maxaad kaga wada hadasheen qorshayaashiina aad ka leedeen dhinaca abaaraha iyo biyo la'aanta? Maxay yihiin wasiir? Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kasta way jirtaa warbixin aanu u gudbinaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha, iyo warbixino la isdhaafsadaa mar kasta. Waxaa un laga wada hadlaa sidii wixii la awoodo loo qaban lahaa, qorshena looga samayn lahaa. Maalin kastana waa socotaa. Waanu jiray qorshayaal way jiraan, haddaba bilow qaarkood yihiin meelo badan. Awoodda dowladdu iyo miisaaniyadda dowladdu sida aad og tihiin awood uma leh ay dalka oo dhan ku caamto mar, laakiin marba meel baanu dooranaa. Haddaanu afar mashruuc sanadkii ama shan mashruuc miisaaniyadda lagu kabay ee laga helo, marba meel baanu dooranaa sida ay u kala daran yihiin, inaanu dhaam ka samayno, inaanu ceel ka samayno. Laakiin wax dalka wada camimaya maaha, waa meelaha brayoritiga. Hay-adaha qudhooda waanu kala shaqaynaa, iyaga qudhoodana waa ku jirnaa. Laakiin baahidii biyah ee guud ahaan dalka from lawyacado ilaa ceelaya taag ayaa runtii baahi badana oo dadka oo dhan taabtay. Marka cid waliba waxay doonaysaa ama ka hadlaysaa biyaha, xaqna waa u leeyahay. Laakiin wixii awood oo aanu u leenahay si hagar la'aana ayaanu ugu shaqaynaynaa. Madaxweynuhuna intaa 24 hours wuxuu ka hadlayaa cidda hay-adaha ku dhiirigeliya annaga nagu golaha wasiirada in biyuhu ay noqdaan waxa ugu mudan qaran kale laga shaqaynayo. Aad iyo aad.